sanadkii hadda la soo dhaafay qaar baan biyagelin oo sanadkoo dhan biyo dhaansanahayay, sanadkoo dhan biyo dhaansanahayay. Lixdaas ama sagaalkaas deegaan oo ceelasha ah, ceelkii ugu importantsanaa ee degmada Jariiban waa jaban yahay, hadduu jabay, wuxuuna ka jabay matoorkii, waa shidan, waa joogaa, bamkii waa nool yahay, wax biya oo ka soo baxaan la waayay. Wuxuu leeyahay muur baa ku noqday, wuxuu u baahan yahay gurmad degdeg ah oo xaaladdaas sidii kolonaha looga soo guri lahaa, loo buufin lahaa, waa umburtanti weeye. Dabacadaha dhulka magaalada iyo dhulkii xooluhu ama magaalooyinku ahaayeen, waxa wadaawiyana oo ay leeyihiin waa dhib, waa mushkulada ugu daran oo wadooyinka dadka meelaha laga qaylinaya magaalooyinka ka samaysmeen, meel biyo loo mariyo way adag tahay. Waxaan madaxda halkan joogta, maamulada, culimada diinka, intan codkayaga maqli doonta, waxaan leenahay xaalad aan caadi ahayn baa meesha ka jirta, khaas ahaan dhulka waxaad la socotaan markii xaalufku dhaco. Waxaa la soo aadaa dhulka cadduunka la yiraahdo, ummaddii halkaasay isugu timid, waana biyobeele, waana biyobeesha. Dadku dhaqanka ay ku dhaqan yihiin waxa weeye, dadku booyada waaleeya. Barkadihii waxuu leeyahay haamihii biyaha lagu shumaahayayna waa helahayaa. Labada qaybood oo ugu daran waxa weeye wixii waddadii la mari lahaa iyo wixii loogu gurmanayo facility-ga ahaa, labadaasun baa ugu daran. Haddaan la helin ceelkaas tariiban, haddaan xal loo helin, dadka intiisa kale xal say u yeelata waa adkaanaysaa, waayo meel biyo looga soo dhaaminahaya ma leh. Hadda toddobadaas sagaalka meelood aynii sheegay, laba ceel oo dad samafalah sameeyeen oo Salax iyo meesha la yidhaahdo Balanbal laga sameeyey, labadaas meelood waa aagga ugu roon oo dadkoodu uu ku liibaanay, ay dadkii samafalka sameeyeen Ilaahay khayr ha ugu bedelo, Rabbiga subxaana qaadir ahaa. Inta kale oo la socota oo ilaa Dhoobcantuug, ilaa ceel xagar, ilaa intaas saa u meeraysan, meesha la yidhaahdo dhammaantood waa 37 deegaan oo maanta u baahan emergency case, u baahan. Haddii maan oran karo xaaladda maanta taagan, waana soomannahay, waana soon. Meeshii ugu dambeysay laastig hadda saakay la soo hadlay nabadoonnada iyo dadka iyo waxgaradka iyo maamulka degmada ka soo tagay bay la soo hadlaya. Awoodda ugu daran waxaan codsanahayaa in ceelka wax laga qabto. Haddaan ceelka wax laga qaban, waxa kale oo noo suurtagalahaya ma jiraan. Midda ugu daran waa kaas, waayo labada ceel oo magaalada ay lahayd, mid awal buu biyo yaraa, kii weligii lagu shaqaysan jiray oo markii xaaladda tahay loo gurman jiray oo loo biyo dhaamin jiray oo abaaraha ka saari jiray, waa ceelka saas noqday. Inta kalena hadda meel laga gaari karo, waana ceelka ugu habboon oo santarka ah oo carrada magaalooyinku ay ku xiran yihiin oo u baahan in noogtahay, u baahan waa kaas. Waxaan adal ku soo aruurinahayaa Ilaah baa Rabbiga subxaana qaadir, isaga baa naga kaafin kara xaaladdan maanta taagan. Kan dowladda iyo ganacsatada iyo samafalayaalka deeq Ilaahay baa bixiya, oo Rabbiga subxaana qaadir ah unbaa deeq leh oo gacan weyn, laakiin xaaladan caadi ahayn baa ka jirta. Markaasna yaan loo qaadan nin wax bararsanahaya, yaan loo qaadan nin baa waxaan yiri, ayaan dhexe waa dhexe war xaaladda ka waran, waa barwaaqu yiri, maxaa dhacay baan wey, waxaa dayrsada yiri nin wax u kala harhaya baa dayrsada. Xaaladda maanta jirta nimayo waa last game, haddaan biyo asbuucan ay helin waa run in la dhinto bay halis u tahay. Intaasaan ku soo aruurinahaya.